odobada wararka dunida aad ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay e e howlgalka ka dhanka yahuudda ee ururka xamaas ay qaaday e maalintiisi labaad galay iyo dunida oo aflabadii yeedhay xaaladda oo meel xun mareysa iyo sidoo kale دنيدا أمدبا وح كلا يهاي حماس ساق وح أي جار يسامة كم دا جوري جوا وينا يد مركب جوري سي خل خلون قلي سي جوده هان كومفورت على إسرائيل يستدوك كلا إبران ويدونا شاكرين تقال كコピー دانتا كن دكتي إنو نقكر فرصة وجود المسيال جوا حري لوك فلسطيني بيت المقدس مرايكن كوديارد كسيوري دي تركيا انتباد كلوا أو كصو يدي لوضع ضل أمدبا مت كلا markaas ay u eegtay in dhibaato weyn ay ka dhex tafantay erdogan wuxuu ku dhawaaqay inuusan u joojin doonin rabitaanka dalalka kale balse

واحد واحد كله بغلي دون تنتربيل كريئي وعلى ووين شركة دامل جروب يا دي جيد اللوبوغي حوالد انترنت حوار الله يا كايدين تردق <applause> على هاي بقيقة وا دي جيد ووين وردن كستا كها قبتري باهيدا بلشدا صوماليا دي جيدا يولي بعالمك كفائدة ايدي سوء دي جيد عمل جروب كلاموا جوس يا كاسس كثي سقطام مجلة مقدشة حرونت ووتك سماري هالقصاوي كلاموا يكون دليلين وجميع ماملك خاطموه بدن عبد القادر أحمد علي يقولي وما دخل سر سري قرنك وقامين يوم ما دحونها يصدوا كل رئيس وزراء جرسي ورئيسي هاي ديان ما دحونها ماملك خاطموه يجزارها قرن كسماري لا بدو حي كلاموا كييشن أريمه وقولي دفعنا جمريه يا ويوري inuu mar kale ku wado dagaal weyn oo lagu markaasi go-aamiyo masiirka kulabada ayaa la sheegay in looga hadlayo masiirka rasmiga ah ee dowlada iyo deegaanadaasi ikhatmo xafiiska ra saraha ayaa sheegay inay maamulka kumeelgaadhka katmo ay la kulmeen taasoo muujinaysa in markii u horeysay ay maamulka xafiiska raia araha ee soomaalia ay u aqoonsadeen khatmo inay yihiin

ejimcaa ahaydayu kadega magaalada muqdish e xarun wadank somaia alkaas ruay calanka soomaaliya hatanna wararkaycaladhinac u wararka ugu waaweyn dagaal aada u baa ayaa maalintii labaad galay iyadoo dagaalyahanada ururka xamasee xaqudarara a sheegeen inay qabsadeen deeganadii ugu badnaa ee isral dhinaca koonfureed wararka ayaasheegay in ku dhawaa conton israliyii ay dhinteen

iyo gumeysiga isagoo hadlayay ay wuuu yidhi tani waxa wey inaa ihao waa idiin hambalyeenaya geesinimada aad samayseen iyo sida aad markaas umuujiseen inaad wadankiina aad ka saartaan cadaawaha iyo sanouniyada waxaana uu sheegay isagoo ku hadlaya afka hogaamiyaa in ay door bidayaan inay arkaan taageerada dadka caalamka oo dhan oo uu sheegay inay tahay muhiimad gaara sida wakaalada wararka isna